warka duhurnimo ee calansiidmadii iyo fadlan haddii aan ugu cusubtaas subscribe saarko meel ka furudaa warkii ugu dambeeyey waa duhurnimo axad ah qodobo xasaasi ah ayaa noo soo socda fadlan ila joog wasiir faqi oo ka badbaaday isku day dil iyo wararkii u dambeeyey ayaa kasoo baxaya xildhibaankii hore ahna wasiirka galmudug ayaa waxaa la sheegayaa inuu dil qorshaysan ka badbaaday wasiirka amniga galmudug axmed macalin faqi oo xalay warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada gaalkacyo ayaa ka warbixiyey howlgalladii 24 saac ee lasoo dhaafay laga sameeyey koonfurta magaaladaasi wasiir faqi ayaa sheegay in howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan lagu soo qabqabtay qaraxyo miino iyo oo uu tilmaamay in la doonayay in isaga loogu dejiyo gaariga si loogu qaarajiyo islamarkaasna halkaasi lagu dilo wasiir axmed macalin faqi ayaa carabka ku dhuftay in ciidamada ammaanka oo xog ka helayo qaraxaasi ay ka hortageen islamarkaasina ay fashiliyeen sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in falkaasi uu fulin rabay nin ganacsade ah oo al-shabaab xiriir la lahaa kaas oo uu magiciisa ku sheegay aweys macalin maxamed xasan oo la shaqaynayay nin kale oo lagu magacaabo maxamed xasan faarax oo ku magac dheer xuseen kana soo jeedo magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool wasiirka amniga galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in aweys gacanta lagu dhigay kadibna ay ka xog wareysteen waxyaabaha la xiriira isku daygii dilka ahaa halkaasi halka uu xusay in maxamed uu la diriray danab kuna toogteen shalay gaalkacyo ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in howlgallo ballaaran ay ka socdaan koonfurta gaalkacyo iyo guud ahaan galmudug kuwaasi oo ujeedkoodu yahay sidii loo burburin lahaa shabakado u howlan falal amniga iyo dilal ka dhan ahay mas-uuliyiinta maamulkaasi islamarkaasna ammaanka halisku ah si kastaba ha ahaatee wasiirka ayaa waxa uu sheegay qaraxyadii laygu talagalay in baabuurka laygu dhijiyo ayaa gebi ahaanba fashilinay ayaa soo qabtay dhinaca kale dowladda soomaaliya oo dalka ku soo celisay dad 2 bilood ku xanibnaa dalka dibaddiisa xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane danjire maxamed cali nuur xaaji ayaa ku soo dhaweeyey maanta oo sabti ah gegiga diyaaradaha caalamiga ah ee aadan cadda ee muqdisho 128 muwaadin soomaali ah oo laga soo daadgureeyey dalka indiya kadib markii ay ku xayirmeen muddo ku dhowaad 2 bilood sababo xanuunka safmareenka ee caabuqa 19 xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa kasoo daadguraysay intii u dhexaysay 25 Abriil ilaa iyo maanta 6 Juun 1374 muwaadin oo ku xayirnaa 7 dal oo qaaradda afrika iyo eeshiya ku kala yaala taasi oo ay ugu wacneyd inta badan garoomada caalamiga ah oo la xiray si loo xakameeyo faafidda cudurka caabuqa 19 wasaaradda amniga dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa ku guuleysatay in muwaadiniintaasi ay kasoo daadgurayso wadamadii ay ku xayirmeen ee kala ah turkiga kenya boqortooyada sacuudi carabiya isku taga imaaraadka carabta uganda bakistan iyo indiya kadib iskaashi ay kala sameysay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo shirkadaha duulimaadyada sida gaarka ah ay u leeyihiin soomaalida si dadkaasi loogu gudbiyo halka ay ka degan yihiin dalka oo magaalooyinka muqdisho hargeysa iyo garowe safaaradda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee jamhuuriyadda turkiga ee uu madaxda ka yahay danjire jaamac cabdulaahi maxamed ayaa ku daadkuraysay 61 muwaadin 1 duulimaad 25 Abriil oo kasoo ambabaxday magaalada istanbul safaaradda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee kenya ee uu madaxda ka yahay danjire maxamed axmed nuur tarsan ayaa kusoo daadguriyay 268 muwaadin 3 duulimaad oo kasoo kicitimay magaalada nairobi 21 May tirada dadka lasoo daadgureeyey waa 1 May tirada dadka lasoo daadgureeyey waa 1 May tirada dadka lasoo daadgureeyey waa 43 safaaradda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee jamhuuriyadda islaamiga ah ee bakistan ee ay madaxda ka tahay danjire khadiije maxamed albakhsuumi ayaa kusoo daadguraysay 116 muwaadin 1 duulimaad oo kasoo ambabaxay magaalada islaamabad 24 May safaaradda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee jamhuuriyadda indiya ee ay madaxda ka tahay danjire faadumo cabdulaahi maxamuud insaaniya ayaa kusoo daadguraysay 128 muwaadin 1 duulimaad oo kasoo kicitimay magaalada hayderabad 6 Juun safaaradda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee jamhuuriyadda uganda ee uu madaxda ka yahay sii hayaha safaaradda mudane cali maxamed maxamuud cali cagabuur ayaa kusoo daadguriyey 84 muwaadin 1 duulimaad oo kasoo ambabaxay magaalada kambala 1 Juun kunsuliyadda guud ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee jidaha boqortooyada sacuudi carabiya ee uu madaxda ka yahay kunsulka guud mudane ilyaas sheekh cumar abuukar ayaa fududeeyey
hawsha tarxiilka 580 muwaadin oo lagu qaaday 5 duulimaad oo ay tiradeedu bixisay dowladda Sacuudiga Carabiya, waxaana tiradaasi sii dheer 50 muwaadin oo lasoo daadguriyey 28 May. 29 May tirada dadka lasoo tarxiilay waa 132, 30 May tirada dadka lasoo tarxiilay waa 125, 30 May tirada dadka lasoo tarxiilay waa 126, 10 Juun tirada dadka lasoo tarxiilay waa 123, iyo 2 Juun tirada dadka lasoo tarxiilay waa 75, waxaa dheeraad ku ah 50 qof oo lasoo daadguriyey. Mas-uuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Dubai, isku tagga Imaaraadka Carabta ee uu madaxda ka yahay Kunsul Guud Mudane Cumar Cabdicasiis Nuur, ayaa kusoo daadguriyey 1 duulimaad 86 muwaadin oo kasoo safray magaalada Dubai 18 May. Beesha caalamka oo khudbaddii shalay madaxweyne farmaajo walaac xooggan ku abuurtay, isla markaasina sheegtay in si degdeg ah aan dalka loo fiirsan karin. Si kastaba ha ahaatee, hadalkii madaxweyne farmaajo shaki ka qabay asigoo oo 7 bil in ka yar u harsan tahay, sheegay in shacabka Soomaaliyeed codbixin qof iyo cod ah ay u dareeri doonaan. Beesha caalamka oo walaac ka muujisay khudbaddii madaxweyne farmaajo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa idi haynaa daawada nala joog. Sida ay la wareedyo lagu kalsoon yahay ay noo sheegayaan ama u sheegeen calansida media, waxaa khudbaddii shalay ee madaxweyne farmaajo uu ku furay kalfadhigii 7-aad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku sheegay in dalka ay doorasho ka dhacayso, taasoo uu sheegay inay noqonayso mid qof iyo cod ahi, iyadoo la og yahay in muddexileedka madaxweyne farmaajo ay ka harsan tahay in ka yar 7 bilood. Ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay u dareeri doonaan in ay doortaan hoggaanka dalka iyadoo aan lahayn isla markaasina walaac xooggan dadka qaarkood ay ka qabaan. Qodobada soo socda ayaa sabab u ah tirakoob lagu sameynin shacabka Soomaaliyeed. Taasi sabab ayay u tahay goobihii codbixinta oon ilaa iminka la diyaarin. Gobollada iyo degmooyinka ku jira gacanta Shabaab oo aanan laga codayn karin isla markaasina iminka Shabaabku ay haystaan, dhaqaalihii doorashada oo aan gacan lagu haynin isla markaasina ilaa iminka loo xaroonin, dowladda federaalka Soomaaliya dowladda xubnaha ka ah qaarkood oo aan lahaynin xiriir iyo wada shaqayn joogta isla markaasina khilaaf xooggan oo ka wada dhexeeyo, amniga dalka oo gebi ahaanba aan gacanta lagu haynin isla markaasina xataa shirarka qaarkood meelaha lagu qabanaya ayaan amni ahayn, dalka oo ay ka jirto fatahaado ay dabar gooyay dalagyadii iyo ku dhawaad nus milyan shacab ahay oo guryahooda ka barakacay isla markaasina musiibo adduunye ay jirto, waxaa la yaab ku noqotay wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ee beesha caalamka hadalka kasoo yeeray madaxweyne farmaajo, kaasoo burinaya hadalkii uu isbuuc ka hor sheegay ra-iisul wasaare Khayre Golihiisa wasiirada, kaasoo uu hoosta ka xariiqay in doorasho dhacayso xilligii loogu talagalayna ay dhici doonto, wuxuuna hadalkiisa ku daray in ay lagama maarmaan tahay in qaabka doorashada ay si wada jir ahay isaga kaashan doonaan saamilayda siyaasadda iyo maamul goboleedyada dalka, ayuu yiri ra-iisul wasaare Khayre. Haddaba waxaa soo ifbaxaya shakiga laga qabo madaxweyne farmaajo ee ahaa inuu rabo in uu dalka mar kale dib u geliyo dagaal sokeeya, waana midda keenaysa in uu ku adkaysto in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ahay si uu ugu shubto doorashada, una sheegto in isaga la doortay walow aanay dhici karin doorasho qof iyo cod ahay xilligan isla markaasina iyo xilliga oo gabagaba ahi. Waxaa weli qabyo ah dastuurka dalka oo ay ahayd in madaxweyne farmaajo uu ka saaro qabyada si afti dadweyne loogu ansixiyo kadibna uu dalka u diyaar garoobo doorasho, balse si uu u qariyo in uu ku fashilmay mandeytkiisa ayaa waxaa ka go'an inuu dalka dib u geliyo qallaase siyaasad iyo dagaal sokeeya isla markaasina ay noqoto madaxweyne farmaajo, isla markaasina mucaaradka iyo dowladda ay aada iskugu kacaan. Qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa warbaahinta qaar u sheegay in madaxweyne farmaajo aan laga fiirsan karin meesha uu wado Soomaaliya, iyadoo la og yahay meesha laga keenay. Waxaa beesha caalamka ka go'an in si degdeg ah mowqif midaysan looga qaato sidii laga yeeli lahaa iyo sidii looga hortagi lahaa dagaal sokeeya oo dalka mar kale ka dhaco, ayuu yiri diblomaasi la hadlay warbaahinna difaac, balse la qariyay in magiciisa la sheego isla markaasina diblomaasigan ayaa aada ugu walaacay hadalladii shalay oo ka jeediyey madaxweyne farmaajo, isla markaasina waxa uu sheegay beesha caalamka inay badbaadiso in dalka Soomaaliya qalalaase siyaasadeed ogolo, mar haddii qalalaase siyaasadeed ogolo waxaa badanaya qaraxyada Shabaabna waa ay soo weeraranayaan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, isla madaxweyne farmaajo ayaan ku jirnaa, madaxweyne farmaajo oo baarlamaanka ka hor caddeeyey mowqifkiisa xilliga iyo nooca doorashada ay noqonayso, haddii aan dib u tixraacno
khudbadii shalay uu ka jeediyey baarlamaanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo furay shalay kala fadhigii toddobaad ee baarlamaanka ayaa sheegay in dowladda ay ka go'an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho waqtigeeda lagu qabtay. Waxaan haatan u fadhinaa, ayuu yidhi, in aan shacabkeena ugu bishaarayno in uu dhammaaday xilligii dhiilada colaadaha iyo dhiigga lagu raadin jiray kuraasta oo aan u gudbinay, ayuu yidhi, aan u gudubnay xilli muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu si xor ah u dhiiban karo codkiisa si uu u doorto madaxda uu doonayo, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in dowladda ay diyaar u tahay in qabashada doorashada ku qabsoonta xilligii loogu asteeyey oo fursad u siinaysa shacabka Soomaaliyeed in ay doortaan mas-uuliyiinta ay ku aaminayaan hoggaanka dalka, ayuu yidhi. Guddoomiyaasha labada gole ayaa caddeeyey in doorasho dhacayso waqtigeeda ku dhacaysana sida kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa ummadda iyo golaha wasiirada u caddeeyey in dalka doorasho uu aadayo sidii loogu talagalayna ay u dhacayso, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka in ay gutaan mas-uuliyadda wadaniyadeed ee ka saaran go'aaminta masiirka dalka, ayuu yidhi. Waxaan shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmayaa in ay u soo baxaan doorasho si xor ahne ugu codeeyaan xisbiga ay doonayaan si ay uga gudbaan cudurrada dilaaga ah ee kala qabyaalada, saboolnimada iyo argagixisada, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed iyo mucaaradka ayaa ilaa iminka faallo kala duwan kala bixinaya. Sidoo kale, madasha xisbiyada qaran ayaa laga yaabaa khudbaddii shalay madaxweyne Farmaajo uu jeediyey inay halkaasi faallo culus ay kasoo bixiyaan.